أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دوادا وراركي ودن بي خلاف كفيلة صومالي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أولا صباحي سياسة عروس إسلام مركز سينة فيلة صومالي أما مدحوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماج ودي دي إن سياسة دي بدأ أمقودها أو وحكو يشو Roble oo kulamo siyaasadeed ka bilaabay filla Soomaaliya isla markaasina la kulmay madaxweynayaashii hore dalka sida Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Ra'iisul Wasaaraha Hukoomadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud qoraalka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi uu ahaa isagoo raisul ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka oo qayb ka mid ah dalka ka qabsomay kulanka Roble ee uu la yeeshay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo gaar-gaar ah oo Ra'iisul Wasaaraha la yeelanayo musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiinta Soomaaliya kuwooda ugu tunka weyn hase ahaatee filla Soomaaliya ayaa arrimahani siyaasadda ama kulamadani aad ugu xanaaqsan islamarkaasina waxa uu la soo baxay Roble seeftii uu filla Soomaaliya ku xurayn lahaa Roble ayaa mas-uuliyiintaasi kala hadlay arrimaha doorashooyinka isaga oo uga warbixiyay doorashada taasi oo dhabbaha u xaareysa in doorashooyinka ay ku qabsoomto jawi xasiloon oo nabdoon sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha ayaa xafiiskiisa kula kulmay siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsamekaasi oo looga hadlay arrimaha taagan iyo xaaladda guud ee dalka waxaana lagu soo hadal qaaday dhiirigelinta dadaalada socda iyo tallaabada uu qaaday Roble ee ka dhanka ah wareegtadii madaxweynaha madaxa adka ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo isla markaasina si geesinimo leh uga hor yimid si kastaba kulamadani ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli uu Ra'iisul Wasaaraha wajahayo dagaal siyaasadeed uga imaanaya dhanka filla Soomaaliya kaasi oo uu hormuud u yahay madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dagaalkooda ayaa iminka waxa uu gaaray meeshii ugu xumayd abad isla markaasina madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa saacadii la soo dhaafay filla Soomaaliya looga awood roonaaday saacadaha soo socda waxaa macquul ah in farmaajo laga saaro filla Soomaaliya dhinaca kale saddex arrin oo Soomaaliya ay ka doonayso Kenya marka Roble uu gaaro dalkaasi Kenya Ra'iisul Wasaare Roble ayaa socdaal rasmi ah ku tagaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya si ay u wada hadlaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaa labadii sano ee lasoo dhaafay sanadkii hore Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Kenya kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha waxaase xiriirka diblomaasiyada la soo celiyey laba bil ka hor markii ay dhexdhexaadisay dowladdaasi Qatar dowladda Soomaaliya waxa ay hakisay qaadkii ka imaan jiray dalkaasi Kenya sidoo kale labada dal ayaa adkeeyey dalku galka ay muwaadiniinta labada dal ugu safrayaan Muqdisho iyo Nairobi waxa adkeynta socdaalka ka mid ahaa in Kenya ay hakisay in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay dalku gal ka qaataan garoomada Kenya marka ay ka yimaadaan Soomaaliya waxaa kale oo ay canaanatay dadka wata baasaboorka serviska ah iyo kuwa diblomaasiga ahi oo qaarkood ay soo celisay iyagoo wata fiisaha dalka lagu galayo haddaba maxaa muhiim u ah Soomaaliya Soomaaliya waxa ay Kenya kala hadli kartaa saddex arrin oo hortabin u leh kuwaasoo dhammaantood horey loogu heshiiyey laakiin ay Kenya fulin waysay kow joojinta faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya dowladda Soomaaliya waa inay ku adkaysataa oo ay shuruud weyn ka dhigtaa in Kenya ay joojiso faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya arrintani oo qayb weyn ka ahayd khilaafka labada dal waa mid lama taabtaan u ah Soomaaliya inkasta oo ay inkirsan tahay dowladda Kenya jiritaanka arrintani haddana waxaa lagama maarmaan ah in ay ballan qaado in ay ilaalinayso madax banaanida dhuleed siyaasadeed iyo siyaasadda dalka Soomaaliya lama socdaalka iyo dalku galka fiisaha Kenya iyo Soomaaliya waxa ay saddex mar 2016-2017 ku heshiiyeen in dadka wata baasaboorka serviska iyo kuwa diblomaasiga ahi laga dhaafo dalku galka fiisaha ama ay garoomada labada dal ka qaataan dalku galka fiisaha arrintani oo Diseembar 2016 lagu bedeshay in Kenya qaadka ay soo dhoofiso Soomaaliya marna lama fulin waxaa diiday dowladda Kenya oo marba keenaysa marmarsii hor leh
isu dheelitirka ganacsiga labada dal Kenya waxa ay Soomaaliya u soo dhufisaa badeeco badan qaadka caleenta shaaha cunto iyo dhar ayaa ka mid ah waxaa hoban in ay ajantaha ku darsan doonto in dib loogu ogolaado in ay qaadka u soo dhufiso Soomaaliya dhinaca kale Soomaaliya waxba uma dhufiso Kenya waxaana ra-iisul wasaare Roble iyo wafdigiisa laga sugayaa in ay kala hadlaan Kenya in ay ogolaato in loo soo dhufiyo badeecada laga helo Soomaaliya sida qudaarta kalluunka iyo kuwa kale oo aad u fara badan Kenya dhowr jeer ayay ka baxday heshiisyo ay la gashay Soomaaliya isla markaasina hoos ayay u dhigtay ganacsiga Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee Roble haddii uu guul ka soo hooyo dalkaasi Kenya madaxweynaha waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida ayay ugu dhammaatay siyaasaddiisi arrimaha dibadda fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media ra-iisul wasaaraha xilgalsiinta maxamed xuseen roble ayaa dhegta dhiigga u daray madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo isla markaasina soo saaray qoraal jawaab u ah xiisadda siyaasadeed ee ka dhex qaraxday asiga iyo madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wareegtadii uu habeen dhexdaasi soo saaray farmaajo xiisad culus ayaa laga dareemayaa magaalada muqdisho wasaxaafadeedka ayaa lagu yiray sida ay labada socdaan bulshada soomaaliyeed dalka waxa uu ku jiraa marxalada adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga ahi uu ka dhammaaday muddo xileedkoodii caadiga ahaa loona baahan yahay in si xilkasnimo leh looga gudbo dalka marxaladda kala guurka isla markaasina laga saaro ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo xukuumaddiisu waxa ay xilka fulinta ee dalka la wareegtay xilli aad u adag oo soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ahi kuwaas oo keenay in lagu sigto in dalka uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeya ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare roble sidoo kale waxaa xusid mudan in wadaxaajoodyada lagu hagaajinayo xiriirka dibadda ee soomaaliya ay yihiin kuwa dhowraya madax bannaanida iyo siyaasadda qaranka soomaaliyeed oo waajib dastuuri ahi uu ka saaran yahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo habeen dhexdaas ayay ahayd markii madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo soo saaray dikreeto madaxweyne isla markaasina waxa uu yidhi hay-adaha dowladda federaalka soomaaliya wax heshiis ahi ma gali karaan inta lagu guda jiro doorashooyinka qaranka tan ayaa jawaab cad u ah madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas-uuliyad ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda sugidda nabadgelyada dalka ilaalinta danaha dalka iyo dadka soomaaliyeed sidaas la mid ah dastuurka qaranka ayaa u xil saaray xukuumadda federaalka ahi wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda ganacsiga sida ku cad qodobka 103 ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaare cusub la dhaarin doono ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiirada waxay sii haynayaan xilka waxayna fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xil gaarsiin ah taas oo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa in ay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurka saaray isla markaasina meesha ka saaraysa in wax hakad ahi ku yimaada shaqooyinka dowladda ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Roble dhinaca kale ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa ka jawaabay cabasho ka timid shacabka ku dhaqan muqdisho waxayna sameeyeen howlgalka dhan ah dadka isticmaala maandooriyaha iyo kuwa ka ganacsada howlgallada oo ahaa kuwa ballaaran ayaa waxaa laga sameeyey inta badan gobolka banaadir waxaana lagu soo qabtay tiro dad badan ah ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada qaranka soomaaliya taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska soomaaliyeed sakiye xuseen axmed oo war qoraal ay soo saartay ayaa ka warbixisay baaritaanadaasi waxaana ay sheegtay inay uga jawaabayaan cabasho ka timid dadka shacabka ahi ee ku dhaqan gudaha caasimadda sidoo kale waxay intaasi sii raacisay howlgalladani waxay ka jawaabayaan cabashooyinka ay bulshada ku soo gudbiyeen madasha ila wadaag qadka 991 iyo ciwaanada bulshada ay si toos ahi ugala xiriiri karaan ciidamada booliiska soomaaliyeed ugu dambeyntii waxay hoosta ka xariiqday in ciidamada ammaanka ay sii wadi doonaan howlgallada iyo baaritaanada ka socda muqdisho si loo xaqiijiyo amniga caasimadda dhinaca kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa shir deg deg ah ugu yeeray musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame war qoraal ee uu ka soo baxay xisbiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa lagu yiri musharax madaxweyne mudane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa kulan ay albaabada u xiran yihiin oo saacado fara badan qaatay la yeeshay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble kulankan ayaa looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin
doorashooyinka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka xafiiska warfaafinta xisbiga ayaa arrintaasi ka soo hadlay. Si kastaba ha ahaatee, Rooble oo iminka ay si weyn isku hayaan madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa bilaabay inuu kulamo la qaato musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn. xaaladda Farmaajo iyo Rooble ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana laga dareemayaa gudaha dalka Soomaaliya. dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.